Oke, wah. Waxaan aad iyo aad internet ku aqbalaynayaa meyrka aad siiseen shahaadada. Meyrkaas muuse uu u diidanay anaga loo ogolaaday. Anaa keligi ka tanaasulay anaga lahayn heshiiska labada xisbiyeed. Muuse laakiin wuxuu waday dee waa ganaasaa qoladu waday madaxweynaha igu. Dayaaradu buu ku akhriyaa iyo saaxiibkiiu calima doorta caalimada nabadda dee dowladdu la socdeen dowladdii anaa nabadda ka shaqeeyay isagoo ahaa darbadaru ahaay u feenahay intii waa u fiicanyo dhaxalkeediina uu cunaayo kaba dowlad kasta uu ku jiraa imukana intii uu aqdeena u sheegu lahaa ilaahay baa idinku dhaariya daacadna oo qabiyaada daaya madaxweynuhu taliye u yahay u sheegay intaas caruurta xoma haysteen baa u sheegay intaasaanu keeg kale weyro toban jeer baan lahaa waxay war ninka u sheeg dhexa ku dhici waa kudhawaa ataashna waxaa la yahay kuwa nasiib daro maanta inuu cataas annaga noogu badayo soomaalia nooga sheekeeyo oo nasiib dara tahay waa halkan maanta isdigna weyo halkan taaganaha ayaa ka markhaati kacaysa cataas annaga iima iigamaga jikranayo alaxjada soomaalida helo helo unbaa dee urur aan sharci ahayn oon shahaadad qaadan oo sharci lagu diwaangeliyay aanu jirin inuu yidhaaho ururkii siyaasadda ayaa halkan jeega horta waa nasiib daro waxay taas tuusaynaynu kala galanaya mayna ur sharcigaba kuwa mayna tusisa marka nooga biqi baan ku leeyahay ataashow waxaan uga baqaynaa hargeysa iyo soomaaliland ciidanka xooga badan afka duubane ee buurood la jooga kaa usoo urbade kaasaa ubahaanataa soomaaliyaad ku soo xidid suldaankaagi garaadkii inaad keenti hargeysa garaad jaamac ada markaad keentid baa urur siyaasada yeelan doonta insha allahu tacaala walaale waxaan jeclahay dhalinyaraad tihiin haddaa inuu taariikhda dalkiina aanaga ogoon waa habanaysa soomaaliland waxay ahayd dalalkii ugu horreeyay afrika calanka qaatay ahayd dixdankii baynu qaadanay maalinta aynu dixdan qaadanay sidaa uu sheegay cabdiqaadir inay jirteen wax sagadariyo soomaaliheed ma soomaali ma soo innaga jirtay afar waxaa la infacation schools loo lahay soomaaliland waxay ahayd umu soomaal hooyada soomaali ummada soomaali o dhahabta ka jiban jirtay xadaaradda iyo suugaanta literaturka soomaaliland ahaan jirta way soomaali dowladnimadeennii afar maalmood ka bacdi ayaynu golaashuruud ku bixin hadda waa golaashuruud waxaan arkay laba kun iyo sideedii ayaan axmed kayse ilaahay u naxariistee oo ahaa enbiyada reer soomaaliland ninka ugu tacliinta badnaa oo london kasnfels ka soo baxay ayaan washington ku arkay waxaan ku yidhi maanta dhibaatadana haysata waata lixdankii noo geysatee maan ku ee dowladnimada ka sokeen wuxuu yidhi faysal saddex iyo soddon kaygii enbiyada socday nin in la hadlayaa ma jirin wax siyaasada oo reer suumadda ah ama ka wakiikal nahay aan ku midaysan nahay ma jiree nin kasoo dantiisa ayuu orta horta waa wixiina walca waa ogeyn waxayna waxaa nagu daray xoog in xasuuq laynagu sameeyo dagaalada south africa laynoo dalbo magaalooyinkeenaa soomaali ogeyn wadi la baahay ilaahay subxaana wa tacaala guushuina siiyey waxaa lanagu talagalay marka hore sidii falastiiniinta inaan qaxoontiyaha joogno halkan dad lagu abuuro maxamed siyaadkana toddoba boqol iyo konton kun oo reer fitoobiya
oo soomaaliya oo dhamay isku jirun dejiyay dalkeeda dhaalaha waa lagu muray tana xalitaan la qaadanay waa kadidina waa ninka ilaahay subxaana wa tacaala falastiin nagamau dhigine laba sano xukiyan ilaahay subxaana wa tacaala kalimatu xaqan ku dagaalamay iyo tawxiid allahu akbar allahu akbar waynu soo noqonay alxamdulilahi maalintayna soo noqonay ee hed inaan iskaaqino iskaba kaabino iscaawino qaxoontiga laga soo noqonaya laba dagaala soo kariyaan ii laba iyo sagaashan kadib dhegi afar iyo sagaashan go-aankii buro ee ahaa inaynu isku saamaxno qaran loo wadanaya samaysano soomaaliya inay soo ceshano saddexaa qodobba lagu heshay ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo qabanay dagaalkii u dambeeyey cigaal mar daba lagu doortay ilaa 97kii waxaan nahay 1997 waan yabyabanayna waan yabyabanayna waan yabyabanayna khilaafyawaajina khilaafyawaajina laakiin mar kasta waxaan shaqaynaynay danta qaranka ayaana ka horeysan jiray talaasu adduunkuna aynu ma jiran jirin maanta soomaalila hadda ardaydaa soo baxday waa jaamacadihi waxay intaa inoo ka badan baa soo baxay oo sekondary ka soo baxay waxay intaas oo dheer dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee ahaa idbiyada ayaa dhalinyada ku jirta xoog halkaa waxaad garasaa inuu shaqaale la'aanteenu dadka shaqada doonaya eskondary ka soo baxay jaamacad ka soo baxay baxoolii ka dhammaadeen ee magaalada gudushoo degan intaas waxay u baahan tahay qorshe iyo waxay u baahan tahay dadaal loo sameeyo waxay oo dheer waa lagu soo guuro itoobiya dad shaqaalo jaban ay noo yimi oo ima shaqooyinkii hoos loo qaatay dadkeenu maanta cal xirfada iskuul kula oo vacation and iskuula iskuulkaa ka dhalay oo berigaan aan ahayn NGO ku dhahan finland aan ka keenay finland ayaa wax ka dhalma jira maanta vacation jo waxaanu keli karanaya lixda gobolba inaanu ka sameyno lix iskuulo oo xirfadeed oo vacation schools waxay tahay oo dheer institutioniska aan sameynay ee check and balanceka ee dimuqraadiyadda way naga baqtiyeen baarlamaanka waa dhaafisa baarlamaankii maanta wuxuu fadhiya qabaalka uu kala fadhiya xusbiga uu ka tegay asxaabta uu ka tegay anigu waa 8 ka soo saaray bariga oo xusbiga uu ka mid yahay deekaano kadeehii waa ninka u sareeya wadanka way iga tegeen reer qaabtirsiinee doonta kuwa burcaga ka soo saaray saaxib iyo gabilina muuse ku biireen horta saasuu inooga dhammaaday baarlamaankii aan sameynay check and balance duurtidii baa jirta duurtidan meela 1930 bishii may ayuu waqti ka dhammaaday waqtigii ka dhammaaday maanta sharciga ku fadhiyaan duurtina waxay nagu dambaysay intaanay udub noqon bay nagu galaysaa inay siyaasadda gelin intay siyaasadda galeen dantoodu bay ka shaqayn jireen maantana waqti uu ka dhammaa baalasi kale muxuu dhahaa juluushkaligii bay mee muxuu fadhaya halkaan idin aadana muranka maanta taagan aadan baa sameeyey muranka maanta taagan caleema garle faysalla garle muusana garle cimaalowe adigii la doonaya inuu garta qaado uu dee xaqa raaco wartisaasa inooga dhammaadeen magaalaysa institution factioniska way naga dhammaaday tii aynu ku shaqayn jirnay ee ahayd aan tanaasub ka heshiisna waa jiro marka waxa weeye ataasha waxbaha orani anu maanta usha ataashna ku yidhi sidii faratoomu badda kursigaaga waayaysa wasiirnimadeeda xuba gowro la qabanayo la qabanaya ma jiro taasi aan kuu bishaarinay horaan ku shaqay waxa weeye maantana muuse wuxuu yidhi
ديسمبر وحنا كسر هرسين يا بيلي نوفمبر نوفمبر لا تبقى الوقت كيسو دعي تبدي ديسمبر نوفمبر هاتي عليه كنستوش ان الرسول بهاي كان عيسى مدحوينه وقت كيسو اما ديسمبر بقى وان طيب خميس خميس ما أربعة كسوه فريسين يا لا يلي ما هي وشو سما إسرائيل موسى كي أنا ما كجوه تجينا لا ما قدر أخلص به هو هذا مشي هو هذا مشي إن شاء الله تعالى ما فاق أي شيء ما هي هو هذا مشي لكن أنا يا أنا ما كنت بقوله كنت بقول قاطع كيسة سمعنا ولا ندعي أنا يقومين موسى عليه هذا إن شاء الله وعن يروح وعن شيء يوم وسيبك هذا حرام أروى صاحب نوان هنا أبدا ما تسوق الجليسة وحصوك بها شغالك بانيس أدارك بي أدارك بي من الدلال ما قول يا هاي حسن قب حسن عافماتك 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 تي أدارك وقيم ثم أنا أتسأل لك لو السير البدية لو شغال لك على شغال البدية هايو غير كان وسير إيه الشغال ما هي ليه هميس حقي هم وسير إيه حقا هميس مقبل إيه لا مقبل إيه إله إذن كنا بدينا إلو أطيه سبحانه وتعالى لا إنا قد هو مرض استعال إنا قد إله سبحانه وتعالى إلو إله إنا وصو صارو سياسي وحتريا ووحقبانيا وصدا غير كيلو يا عبد الله